تلالا إيه وحار ربشادة كالصعودة هادة قروو الدحديدة ربط وحاوية وحامال قليناية مصبيحي إيه إسماعيل عمر قيل إيه عمال قليناية إيه كريد قرينية إيه دبا تضعوضة رنت واين تاوية آران كان إيه كريد قرينية إيه عوضة إيه عمال قليناية si umada Soomaaliyeed aan u degin waana wixii uu musabbihi uu ku marxaati furay in umada Soomaaliyeed aanay degayn oo xamar iyo kismaayo midna aanay degayn ilaa uu isagu helo waxa uu rabo بيش عالم كنا وحاوية وحنو مالينا يادين كان شرعي إسلامنا ما حلو ودي شرعي إسلام نمو إيا مسلم نمو كأرك ويني هرقيسة إيا ميل والب إيا دادك وحقرت كيسي وكاسي بحرايو كي انترناشنال كوميونيتي إيا لوويسكي عالم ككتري انترناشنال كوميونيتي إن een border riska ama binaadanku een yaani xuquuqaha uu cid waliba ay een cid ka xuquuq u leedahay iyo digniinihi la siinayay ee ha weerarka jooji oo deegaanka aad leedahay dib ugu noqo kaasina een hadii dadka rabaa ay ku noqoto celin waa muhiimadda meesha taala waxa weeye in deegaankan soo liye sanaag yahay in runtii waqti hore wuxuu isu diyaariyay inuu noqdo maamul goboleed dhaba maamul goboleedkana waa laga yaabaa in cid kale wax kaga xiran yihiin ma aha dadkan uu dulbaante laakiin uu dad kale oo hadii dadka rabi ay ku noqoto deegaanka ay wada degan yihiin oo isku duruuf ay yihiin oo halgankana kula jirta oo beesha wursan galay number 1 ka tahay iyo cid kale soo raacda suuliye sanaag waa la wada degan yahay kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal waxaan xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalka qaraxay magaalada laascaanood ka wareystay siyaasiga qoyan cabdirsaaq maxamed jaamac oo ku magdheer cabdirsaaq sawiine sidoo kale waxaan siyaasiga weydiiyey waxa uga soo qabsoomay garaadada beesha dhulbaante kulamo ay la yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya dhinaca kale waxa uu siyaasigu sheegay cidda ka dambeysa dagaalka qaraxay magaalada garoowe iyo waxa uga qorshaysan in ssi khaatumo hadalkii ka soo yeedhay taliye nuuxtaani ee ah xaragga dagaalanka waxaan u dhacay wareysiina dhexmaray siyaasiga saatan cabdisaaq marka hore ku soo dhawo shabkada Hanoag News. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa gudaha shabakada Hanoag News madaxdeeda maamulayaasheeda Cabdiraxmaan iyo Axmed Naasir waydi salaamaya waana dhowa. Cabdisaaq, todobaadkan mar ay hadlayeen Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada Somaliland Nuuxtaani waxay sheegeen inay xarraga dagaalamayaan. Sidoo kale waxay soo bandhigeen ciidamo ay tababareen oo sheegeen inay u dirayaan Sool. Si aad u aragto arrimahaasi iyo hadallada ka soo jeeda mas-uuliyiinta. Dowrta waxa weeyaan dadku waxa weeye aqliyada caadiga ah waa inay shaqeysaa. Haddaan aqliga caadiga ah ee bini'aadamku aanu shaqeyn ama intii bay'ad ku wada nool aqligoodu aanu shaqeyn oo yacni ummadda qof uun aan garashadooda ama wixii yacni magaraansa isku hoggaamiyo ama uu doono uu ku hadlaa waa dhibaato dhibaatada sistemka hadda uun Muuse Biixi uu ka taliyo ummad ku hoos nool haysataana waxa weeye nin waxalaaliya wuxuu doono ku hadlaya tala wada jir oho dadku intay yacni si wacan uga fekereen ama acyaanta dadku culimo iyo waxgarad iyo siyaasiyiiniba intay ka fekerto aanay odhan karin war ninkani uun dee from the beginning intuu dalka
ويمي إيه لحدي بلود وجودن بيجي وكوب العابي دقين تيو دجال هذا دجالنا دان سول أما مجال هذا لاسعانات وأنا سيبدره إن لهيل وياه عدة نكن قبطها وحلا علي وحاوي يهدو and يعني وحوي وحلا علي وحو تري يوحو الله هري يوحدي ذن كربيا يكون نقطة يسقي نوح تاني أي الله هرين بدنا ما تشيران every day for the last 6 months وحلا علي وحي أي سمين كريين بي سمين أما دقين هالنقطة أما ويرر هالنقطة أما نو أي دون تهان نقطة وحاصلنا والله ببعد جاي حقا يا أون هيلنا يا وما دون الدفاع ذي التلدي ذا أيه إسكجد دفاع ذي مركن ما كاس وحبل الله ما يحرين وحيصو وضاني وحكب ضنا ده هكيران هل كي هرم بيهرين تتاجنت مرك أول بدك قال كوي سعودي أو كوي عيدا ما ذو كده قال لما يجي إيري جن عصبة حركة ده قال لكم شو نقول يا waxa xaragad dagaalan ma jiro ee nuuxtaani ee maalintii 6 February maalintii dagaalku bilaabmay ee sidoo uga qararay goojacade iyo Hudheel Xamdi ayuu wali ku maqan yahay ee marka de qof halka ka soo hanjabayo isagoo Muuse Bixi oo waxba tarayn ee daciidiyuun magaraansa ee wax laalay waxuun ay xaragad dagaalamayeen ma jiraan halkaas ay ka soo amrayeen مدفع بمدفع أو كذا جي هاي كوردة دارها الدمية وحلا علي وحي سوشيال كاي وما دود حياة أما عصبة الله أما مساجد أما إن بابليك هاوردن دمية دارها الدمية وحد الله إن كرتان لايا for the last 6 months سداسون بي هل كاي وقسو أمريين سدي بينه وسعتي حركة دجال حقه ده متشري haba soo kordhiyaan hadii uun ay soo kordhin karaan marka taas waa iska sida hadii xaraga dagaalan uu jiro oo sharafi ay jirto oo xaq dhowr uu jiro oo lays leeyahay war dadkani uu wadadaad wax walba tihiin xagga yaga yahay oo tura waan ognahay gododkaas ay ku jiraan goojacade magaaladana waa laga saaray inta aan ku ogahay siyaabo badan oo dhinac walba loogaga hareereysan yahay ciidanka goojacade ku jira ayaa jira laakiin wax badan baa la is leeyahay dhiiga bini'aadanka aad u la'aanayana hal la dhowro bal cid u aqli celisana hal la helo laakiin waxaad moodaa inaan xagga aqliba ka soo socon weliba qabaailkii aanu islahayn malaha dhibaatadu aad bayba u gaadhayna waxay burco kaga hadlayeen isimadoodii iyo waxgaradkoodii waanu dhageysanay marka waa odayaasha iyo waxgaradka maalin saddexaad ka hadlayay burco beesha habar jeclo waxaan islahaa malaha way dhaamayaan qoladii magaalada Caynaba ka hadashay ee isla beesha iyagoo aan qof ka maqnayn ama suldaan ama sheikh runtii daqaabka ay u hadleen waxay ahayd qaabaha dagaalkana waanu ku jirnaa sidaasayna wax u soconayaan ta yiraahdeen iyo tiim Muuse Bixi iyo ninka la yiraahdo Nuux Taani waxa weeye waa laba kalmadood oo isu markhaati furay marka waxa weeye de ninkii yani ninkii baanaayo lagu fasax marka waxba awl lama dhowranayn ama xaggaa lagama dhowranayn annaga wax dhowrananay waxay qaadi karaan ha qaadaan dalkayagana annaga leh waana ka saarana weliba annagoo ka saarana ayaan wax badan annagu ilaalinana waanan dhaqanka afka Muuse Bixi iyo Nuux Taani iyo odayaasha burca ka hadlay annaan dhaqankooda qaadanayn aan wax badan weliba xeerin doona insha Allah beesha caalamka waxay Muuse Bixi iyo Soomaaliya guud ahaan ku cadaadiyeen inay ciidamada kala baxay gobolka Sool oo geeyaan degmada Oog imikana Muuse wuxuu sheegay inuu ciidamo kale keenayo ciidamo hor loo cusub keenayo goojacade taasi maxay la micno tahay hadii qabaail lagu sheegana xadka anaga iyo dadka deegaanka nala ah beesha reer Sheikh Saxaq noo dhaxeeya ma aha Oog xadkii horena wuxuu ahaa wixii beer loo gaaro k
كدبته قبل كسولنا وحوي اللي بيقعد تبع ووحي عينه بقى يودامجو كشيء يكرر مركب وحوي يعني أما أوك هلقيه أما ميلك استبى هلقيه هدي تلنا بتجليه أو dalinyara la soo waalay ee xaq darada lagu soo waalay ee ninka waalani uu dabada ka wado iyo wixii uu yaani kula yeen talaahi hadii dib loo celinayo oo ay deegaamada dib ugu noqonayaan anagu dhigoodana ma rabno dhibaatoodana ma rabno dadkuna waa dadan wada dhalanay hadii se la waayo wax isagana qabta aqli kalena keena daanagu dhulka iyaga iyo sharafta iyada iyo dadnimada iyada iyo magaca iyaga iyo maalka iyaga iyo cirdiga iyagaba aqbali mayno in de wixii waxa ku soo shuraakooba ay isugu kaayo soo raacana waanu iska difaacana dibna waanu isaga celinana tabeesha caalamkuna waxa weeye waxaan u malaynayaa de ninkan sharci islaamna ma xiro oo de sharci islaamnimo iyo muslimnimo ka arki weynay hargeysa iyo meel walba iyo dadka wax garadkiisi oo kaasi ma xirayo ki international community ga iyo lowiski caalamka ka jiray iyo international community and borderiska ama binaadanku yani xuquuqaha uun cid waliba ay cidda kala xuquuq u leedahay iyo digniinihii la siinayay ee ha weerarka jooji oo deegaanka aad leedahay dib ugu noqo kaasina hadiidan karaba ay ku noqoto celin waa oo iyadoo intaas oo resolution ama statement laga soo saaray ilaa security council-ku ka soo saaray nin waxa aqbalaya maaha nin shuruucda caalamka ka dhaxaysa u hoggaansan maaha waa nin iska dictator ah waan isleeyahay ismalihiida waa nin waalan cid qabatana aan haystan marka waxa weeye wuxuu doonaha sameeyo waa loo diyaar wuxuu ka helowna ka faa'iidi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim wax baqdayno laga qabaana ma jiraan wax laalay wuxuu ku soo hadlayay wax baan soo wadna saaqo dhinaca kale waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyay inay garaadada beesha dhul baantay ku maqnaayeen xagga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaas ay kulamo kula yeesheen mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugaalka garaadada maxay kala soo noqdeen kulamada Muqdisho wax badan ba uga soo qabsoomay runtii waxa ugu muhiimsan uun ay odayaashaasi u tageenna waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay tusaan oo ay u muujiyaan gardarrada iyo duulaanka lagu soo yahay ee ninkaasi uu hoggaaminayo waxay ahayd inay u muujiyaan sida ay iyagu ugu diyaar yihiin inaanay dadka ay ehelka yihiin ee ay deegaanka yihiin aanay dhibaato ugu hayn ay u diyaar yihiin nabadgelyadoodii iyo wada noolaanshahoodii ay boqolaalka sannadood ay ku soo wada noolaayeen inay u muujiyaan intii systemka maamulka Hargeysa ama Soomaaliland magacii la doonaha loogu yeeray uu joogay deegaankaas ee dhowr iyo tobanka sannadood ahaa wixii uu geystay inay u muujiyaan wixii uu geystay wax laalay iyo wax laga qabtay inaanay jirin in wax lagu sii kordhiyo mooyaan inay u muujiyaan markay arrinta yiraahdeen war waxaasi inay cirdigooda iyo sharaftooda difaacaan iskana difaaceen iskana saareen haddana heerka ay marasa ay tahay war anagu un waxaanu ku dhimananay ee nala ku leenayay waxay ahayd ee intaas ay ku dhimato waxa weeye cirdigayagii iyo sharaftayadii iyo dadnimadayadiina duulaan baa lagu ahaa magacii ummadda Soomaaliyeed aanu lahayn ee ka mid baanu nahayna intaasana la ku dilay inay intaa uun ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyaan meel kasta ay joogaan ama xamar ha joogaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan xamar way ku dhantahay ama Muqdisho wayna gaarsiiyaan farriintaasi dhaba talabaad ay u tageen waxa weeye demeesha madaxweyna jooga dowlad Soomaaliyeed baa ka jira taana uun de waa wada hadleen inay u diyaar yihiin dowladda Soomaaliyeed ee calankeeda ay madaxa ku sitaan in wixii ay xaq ugu leeyihiin lagala macaamilo oo dowladdu ay kala macaamisho taasina waxaan filayaa uun dacidna kama baryayaan waa waxay xaq u leeyihiin ama madaxweynahana ha joogo ama mid kale ha yimaado marka uun
soo kordhay 100% waa guul. Wararka xogaal aan helayna waxay sheegeen in ay garaadadu la tageen madaxweynaha Soomaaliya meesha maamul goboleed lagaga dhawaaqo. Taasi maxaa ka jira? Maamul goboleed hadii lagu dhawaaqayo waxa uun aan isleeyahay daanugu de lama joogin odayaasha, laakiin muhiimadda meesha taala waxa weeye in deegaankan soo liye sanaag iyo cayn. In runtii waqti hore wuxuu isu diyaariyay inuu noqdo maamul goboleed dhaba. Maamul goboleedkana waa laga yaabaa uun in cid kale wax kaga xidhan yihiin, maaha dadkan uun dhulbaante, laakiin uun dad kale oo hadiidanka rabi ay ku noqoto deegaanka ay wada degan yihiin oo isku duruufa yihiin oo halgankana kula jirta oo beesha warsangale ay number one ka tahay iyo ciddii kale soo raacda. Suuliye sanaag waa la wada degan yahay ayaa meesha yaalla. Marka waxa laga hadlayaa ma aha macnaheedu gobolka Sool in loo magacaabo gobolnimo iyo maamul xidhiid la leh Muqdisho. Waxa laga hadlayaa waxa weeye system maamul oo qaabili kara nidaamka ummadda Soomaaliyeed ay federaalka u qaadatay sida ay tahay inay qayb uga noqdaan, sida Puntland, Galmudug ama Qayru ama Hirshabeel ama South West iyo wixii la mid ah Jubbaland, inay nooca ay iyaguna ay noqdaan ayaan filayaa uun dadkani inay diyaar u yihiin, iyaguna intay la tegi karayeen ee lagaga warsugaya waa inta. Marka ama horaha u soo dhacdo oo dee waxay iska soo yidhaahdaan ama dib hawu dhacdo sida uun ay u design garaysan tahay arintaas, waxaan isleeyahay waa sida intaan xalka u tegin. Waxaa iyaduna ay xaalad ka jirtaa oo ciidamada iskor fadhiyaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidaad u aragtaa arrimaha iyaga iyo ciidamada halkaas iskor fadhiyay? Xaaladda uun haddeer colaad ee meesha ka muuqata ama uun laga sheegayo ilaa maanta ilaa xalay iyo waxyaabaha Garoowe magaalada dhexdeeda laga sheegayo, waxaan isleeyahay arintaa iyo arinta Hargeysa ma kala madhna. Niman Aaron Chan la yidhaahdaa wada oo gruub aad iyo aad u koobana oo ashkhaasta inta uun la og yahay wax allaale iyo waxa rabshada ka socda hadda Garoowe dhexdeeda, dhabtu waxa weeye waxaa maalgelinaya Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyagaa maalgelinaya, iyagaa create garaynaya, iyagaa dhibaatada wada. Runtu waa intaa weeye, Aaron Chan iyagaa create garaynaya, iyagaa wada, iyagaana maalgelinaya si ummadda Soomaaliyeed aanay u degin. Waana wixii uu Muuse Biixi uu ku markhaati furay in ummadda Soomaaliyeed aanay degayn oo xamar iyo kismaanyo midna aanay degayn ilaa uu isagu helo waxa uu rabo. Waa laga yaabaa nin Jimcaale la yidhaahda iyo gaadiid xoogaa oo kooban inay wataan oo aan beesha ay ka soo jeedaan oo dhani aanay 100% raacsanayn, waana beesha ugu hantida iyo deegaanka badan magaalada Garoowe. Marka gruubka iyo Muuse Biixi waa mataano, waa gruub tala xun, waa gruub disaster iyo burbur waxaan ahayn taladoodu aanay ku dhisnayn, waa gruub isku tala, waa gruub isla og tallaabooyinka ay qaadayaan oo dhan from the beginning ilaa 6 February last anood laga istaaray arrimaha up to now. Marka waxa weeye gruubkana nin la yidhaahdo Farola ka madaxa, halkana Muuse Biixi baa ka madaxa. Waa same group dad iyo dunyaba raba inay dhinac walba baabiiyaan. Italiyar kanaaba xoog weyn oo dad badan haysta, laakiin kuwan Aaron Chan cid allaaliya cid ay haystaan ma jiraan. Wax allaaliya waxay sistamka iyo ummadda dhaqan ee reer Puntland ay ka qaadayaan oo jiraana ma jiraan. Dadku waa dad dhaqan, waa dad dhaqan leh, waa dad maamul leh, waa dad malaayiin sanadood soo jiray. Wax allaaliya waxay ka bedeli karaan dhaqdhaqaaqyadu hadda meesha laga sheegayaana ma jiraan.
marka taana uun intaas uun baan u arkaa waa same group isku tala ah dad iyo dunyaba inay baabiyaan ku wada tashaday waxay rabaan aan la garanayn iyo meel ay u socdaan aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum kaasina waxaa siyaasiye Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo aan ka wareystay dagaalka qaraxay magaalada Garoowe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee SSC khatumo intaynu wareysiga wareysiga ku kulmayno sida ay nabadgelyo